halkani waa BBC London Afrikada bari saacaddu waa 9 fiidnimo oo buura ah kulanti wanaagsan idilkiinba akhyaarta la dhageysanaysa meel kasta oo caalamka ku sugan tihiin ba waa habeen isniin oo salaasi soo galayso bisha Augustna waa 6 sanadka 2018 qodobada aanu barnaamijka idinku haynana waxa kamid ah madaxweynaha cusub ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo waraysi gaar ah CBBCda intaana waxa weeye xagga xisbiga ayun bay ka suuroobi lahayd waxa weeye go'aanku uu ku leeyahay anigu waan daalay muddo badan ma shaqeeyay marka waxaan rabaa in maareytay xilka aniga oo weeye xisbiga lagu wareejiyo laakiin ilaahay hadda ka hor ma qadarin maanta ayay dhacday golaha dhaxana uu soo dhaweeyay arrintaas waxa kale oo aad maqli doontaan Sacuudiga oo sheegay inay ardaydooda kala baxayaan Canada oo xiriirkoodu xumaaday Kuuriyada waqooyi oo ku eedeysay Mareykanku inaanu ka soo bixin heshiiskii June ay labada dhinac galeen barnaamijkii cayaaraha oo aad caawa oo kala maqashaan qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena fiidnimo Axmed Cabdinuur ayaa isku soo dumaridayay anigoo ah Cabdi Xaafid Cawir Ismaaciil ayaa idinla socodsiinaya haddii Ilaahay idmo caawa iyo caalamka marka hore se waxaynu ku bilaabaynaa wararka BBC-da Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa inoo haya Maxamed mahadsanid Cabdi Xaafid aqalada Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in dawladda Mareykanka ay dib ugu soo celinayso cunaqabatayno wadanka Iran taasoo daba socota in Mareykanku uu ka baxay heshiiska nukliyeerka ee la gaaray wadanka Iran wajiga koowaad ee cunaqabatayntaasi ayaa caawa dhaxalgal noqonaysa bartilmaameedkan wuxuu noqonayaa inaan Iran laga gadin doolarka Mareykanka iyo biraha qaaliga oo dahabka ka mid yahay iyo sidoo kale baabuurta Saudi Arabia ayaa lagu soo warramay inay joojisay barnaamijkii waxbarashada ay ku kala bedelan jireen wadanka Canada taana waxaa looga jawaabayaa in wadanka Canada uu ku dhaleeceeyay wadanka Saudi Arabia in uu xirxiro dumarka u ololeeya dumarka kale Hukuumadda Canada ayaa sheegtay in arrintaasi aad uga urursan tahay isla markaana ay baadi goobayso in hukuumadda wadanka Saudi Arabia ay faahfaahin dheeraad ah ka bixiso Hay'adda u xil saaran masiibooyinka ee wadanka Indonesia ayaa sheegaysa in dad ku dhow 100 qof la ogsoon yahay inay ku dhinteen dhulgariirkii axadii ka dhacay jasiiradda Lombok afayeen u hadlay hay'addaasi ayaa sheegay in 230 qof ay aad ugu dhaawacmeen dhulgariirkan oo cabirkiisu yahay 6.9 2,000 oo dalxiisayaal ah ayaa laga waday jasiiradda Lombok madaxa hay'adda u ololaysa xuquuqda aadanaha ee wadanka Nicaragua ayaa u cararay wadanka dariska Costa Rica kadib markii ay hanjabaadyo ka soo gaareen kooxo taageera xukuumadda Nicaragua ururkan xuquuqda aadanaha ee wadanka Nicaragua ayaa ku eedeynaya xukuumadda inay xadgudubyo xaqa xuquuqda aadanaha ay geysatay intii ay socdeen mudaaharadii looga soo horjeeday madaxweyne Ortega ee bilowday bishii Abriil in ka badan 300 qof ayaa la ogsoon yahay in rabshadahaas ku dhinteen 2 qof ayaa dhintay ugu yaraan 5 kalena waa ay ku dhaawacmeen magaalada Bologna ee waqooyiga dalka Talyaaniga kadib markii ay isku dhaceen baabuur kuwa booyadaha saliidda booyadaha naftada iyo batroolka qaada ah iyo baabuur xamuulka qaada dab weyn oo ka dhashay sawirro ay booliisku soo daayeen ayaa muujinaya in baabuurka booyada ah ee shidaalka siday uu ku dhacay baabuur kuwa xamuulka qaada ah wararka ka imaanaya wadanka Istaga Imaaraadka Carabta magaaladiisa Dubai ayaa sheegaya in dalxiise u dhashay wadanka Britain lagu ganaaxay $40,000 kadib markii 4 saacadood oo kaliya uu baabuur ku watay xawaare aad u dheereeya oo saacadiiba gaaray 230 kilomitir asagoo kireystay baabuur qaali ah warbixin ay soo saareen booliiska wadanka Dubai ayaa lagu sheegay in ninkaasi wadaha uu ka booday kamarooyinka xawaaraha sawira oo 33 gaaraya saaka aroortii markii uu wadada dheer ku waday baabuurka halkaad warkaasi ka dhageysaneyseen waa BBC London يوم هسي هاي محمود عدوي نرسع سينا جاي ورركا بي بي سي دبرت فيسبوك يا دقي سياسي لو كلا توس نوغلا سعودي من كان ودي ارقرو بغيبها كلا برنامج كي نوغا هاي هالكاني ولندن gudida fulinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa u magacawday xilka madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Axmed Cabdi Maxamed oo ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda wariyaha BBC-da Bashiir Maxamed Caato ayaa khadka telefoonka ee magaalada Jigjiga ku wareystay madaxweynaha cusub oo iminka ku sugan stuudiyogeena magaalada Nairobi aan idinku wareejiyo wararkii ugu dambeeyay iyo wareysiga madaxweynaha iyo Bashiir عبد الحفيظ واد بدو ما هستنتهي وحين ودوجنا هاي إن مدوين كدم بي حيسات كتاعنا الدولة دجان كسومالي ذي توبيا كدي مركي دور معلومات كهرو هالكاسي أي مادين عدم ملتري أو كسر عد الدولة ده هاي توبيا ورك عاوي إن كهلي إن هالكاسي وحي شيء إن عدم ضلوا يقان ليو بوليسكا دب لوجو على حريها أو ححات على ليه مقالة ذو واحد جوجا بوليسك عادي جهاي الدجان كام waxa magaalada Jigjiga laga maqlayaa baa la yiri haatan xabad oo waxa markaa sirriday xabadaasi militariga dowladda federaalka Ethiopia oo ay ku kala eriyeen dad wax doonaya inay boobaan oo la sheegay inay yihiin dadka aan Soomaalida ahayn oo horay ayagu markaasi dhibaato loogu geystay ama loo barakiciyay waxaana socday imika shirar looga arinsanayo xaaladda amaan ee dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia goorsi horeysa Cabdixaafidow madaxa warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia Idris Ismaaciil oo aan qadka telefoonka kula xiriiray waxa uu sheegay in markaas isbedel ku yimid hogaankii dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia haddaba qaabka isbedelkan uu dhacay iyo waxa markaas uu qorsheysan maamulka cusub madaxweynaha cusub oo lagu magacaabo Axmed Cabdi Sheekh Maxamed ayaan goorsi horeysa qadka telefoonka kula xiriiray oo wax ka weydiiyay bal qaabka isagu lagu soo doortay iyo qaabka markaas loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia aad baad u mahadsan tahay wadanka waxa weeye Ethiopia iyo waxa weeye dowlad deegaanka waxa weeye dastuurka ka jira dastuur waxa weeye federaal ba jira mid deegaan ayaa isaguna jira dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia waxa ka jira xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia oo ah xisbigan talada haya ee xaadirkan waxa weeye majaraha deegaanka oo haya marka xisbigu waxa weeye golaha ugu sareeya ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia waa golaha dhexe gudidiisa fulinta ayaa waxa weeye fariisatay go'aan bay qaadatay go'aankuna ma ahayn mid waxa weeye golaha dhexe ka yimid waxay ahayd mid waxa weeye mataqaana ex president waxa weeye madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo waxa weeye ku xodsaday mataqaana in xilka uu waxa weeye si nabadgelyo ah u wareejiyo xisbigu waxa weeye golaha dhexe cid ay doortaan waxa weeye uu xilka u tiriyo fartiisana ugu dambeysay marar fara badan ayuu talooyin noocaas waxa weeye bandigay intaana waxa weeye xagga xisbiga ayun bay ka suuroobi lahayd waxa weeye go'aanku uu ku leeyahay anigu aan daalay muddo badan ma shaqeeyay marka waxaan rabaa in maaragtay xilka aniga waxa weeye cid lagu wareejiyo laakiin ilaahay hadda ka hor ma qadarin maanta ayay dhacday golaha dhaxana uu soo dhaweeyay arrintaas sidaas ayay ku timid mudana madaxweyne in xilka lagu wareejiyo xisbiga go'aamiyay mise waxay ka timid dowladda dhexe Ethiopia xisbiga ayaa go'aamiyay golaha ugu sareeya maaragtay xisbiga oo golaha sare leeyahay ama golaha dhexe bal waxaad inooga warantaa xaaladdu ku sugan yahay madaxweynaha adiga xilka kugu wareejiyay wuu fiican yahay waxa weeye mataqaana xaaladdiisu aad bay u fiican tahay wuu joogaa magaalada Jigjiga ayuu waxa weeye waqti xaadirkan uu joogaa xilkana waxa weeye isagu waxa weeye wali wuxuu joogaa gudoomiyaha xisbiga waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia booskaas waxa weeye isaga ayaa jooga madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ahana gudoomiye ku xigeenka xisbiga ayaan joogaa si anagu xisbi baan ahayn wali waxa weeye mataqaanaa dowladii iyo nidaamkii iyo systemkii sidii booskii madaxweynenimada ayuu baa isbedelay تامرك موحدولة جدا إن مدحويني وحلك وريجي بل سوسن كم مرنين سياسة دولة دجان كسومالية إثيوبيا ها وحوي نظام باكرة وحوي حرون دحاكرة حزب بانهاي السقوب وحوي كلكي وقرة وشوين مدحوين ومدحوينها هي قدومية كتجين كحزبها أنا كسيسناها قدوميها أيوها مركب وحوي هذا شغلي مدحوين النمذا يتم قدومية كتجين كلا محن كرالي وكتنازلي مركب وحوي بوسكي وحوي قدومية حزبها أيوه وحوي هذا شغله تعلفت هذا السقوب وحوي مرة من وحوي ضدك وحوي استان وحوي كرسي شعر لكن عندي لا شقيسي أيها waxaan ognahay in dowladda federaalka Ethiopia ay ciidamo militari oo soo dirtay magaalada Jigjiga marka in xilka lagu wareejiyo dowladda federaalka Ethiopia raali ma ka tahay maxayse ka ogtahay arintan walal kulli waxa jira wadanka Ethiopia waa wadan waxa weeye ku dhaqma nidaam federaalism dowladda federaalka waxa weeye xisbi ayaa jira حزبنا وهو حقه وليه إذا الله إذا يدونسان يجوا راعي بروسيسر كتستورك تيجان كو أورير محام كنا حيري إنا يدونسان يدورسان دولة فدرال كنا شرعيا وهو إنا يمارك تأقبشوا أيوم بمحام كنا هينقون مركب متشرب وهو ما ينقول عن إذا محام كنا دولة فدرال كوا كورك كنتو دولة فدرال كم مروا البشرعيا تستورك فدرال كوا غفرية دولة تيجان هذا إذا يدورسان دولة عيدستان إنا وهو هي وتغيير اللغة بينها عيسيان madaxweyne waxaynu ognahay in xiriirka u dhaxeeya mas'uuliyiinta dawladda deegaanka Soomaalida ee Ethiopia iyo dawladda dhexe federaalka Ethiopia uusan wanaagsaneen marka su'aashan ku weydiinay waxay tahay isbeddelkan imika dhacay dawladda federaalka Ethiopia raalli ma ka tahay haa walaalow waxa weeye dhammaan hay'adaha amniga mas'uuliyiinta hay'adaha amniga qaybo kamida oo qaybaha hadda xaadirkan waxa weeye caafimaadka dawladda deegaanka Soomaalida ciidamada jooga mas'uulka waan wada soconaa si fiican qorshe waxaan isla qaadanay in macnaha amniga laga shaqeeyo in maxaan ku raadayay wadanka la dejiyo arrintan dhacday waxa weeye mataqaanaa dhacdadan foosha xun iyo kacdoonkan waxa weeye mataqaanaa bulshada ka dhex dhacayna annagoo team work ku shaqeynayna waxa weeye iyaguna ina caawinayaan inaan ku wada shaqeyno dejino waxa weeye gudiyo waxa weeye mataqaanaa ayaan dhisnay galabta guddiyada iyo ciidamada qaranka mas'uuliyiinta oo isku xidhnay si wada jir ayaa looga shaqeynaya haddana xaaladdu aad u fiican tahay madaxweynaha xilka kugu wareejiyay isagu xaaladiisa marka maxay ku dambeynaysaa walaal waa madaxweyne waxa weeye mataqaanaa hore oo maxaan ku radaa ixtiraam fara badan waxa weeye ay bulshadu deegaanka u hayso waxa weeye wax waa la isku qaban karaa duunka meelna kama jirto ummad waxa weeye 100% waxa weeye mataqaanaa waxa weeye barafaqtiya Soomaalida waxa weeye dad wax tabanaya oo waxa weeye annaga waxa weeye mataqaanaa waxa weeye waxna tabanaya way jiraan meesha uu tagayo waxa weeye dadka Itoobiyaana oo wali maxaan ku radaa systemkii dawladeed kamida oo waxa weeye mataqaanaa bulshadii waxa weeye mataqaanaa u shaqeynay tobankii sare ugu dambeeyay dhex jooga weeye adfaabu tagi kara waxa weeye mataqaanaa jigjigu joogi kara goboladu ku noolaan kara waxa weeye meesha dawladda oo dalka Itoobiya baahir dhaar ku tagi kara goboladu tagi kara dawax restricted ma jiro oo xadidan oo qofka la xadidayo maamulkii hore ee adigu ka tirsaneed dadku waxyaabo badan bay ka tabanayeen marka maadaama adiguna aad hore uga soo tirsaneed siyaasadii wax lagu soo dhaqayeen aad qayb ka ahayd waxa laga fili karo soo iskama yara aad baad ma tantahay waa su'aal fiican waxa weeye horta system toban sano shaqeynayay oo waxa weeye mataqaanaa wax badan qabtay oo aan ognahay waxa weeye no one is perfect waxa weeye qof adduunka waan xasanay 100% oran ma jiro wax laga tabanayo iyo ka tabanba qofku uu qaldan ka qaladkaasna waxa weeye annagu waqtiga aan ku hadlayo laga bilaabo waxaan waxa weeye diyaar u nahay aniga iyo dawladayduba inaan waxa weeye ka shaqeyno midnimada muwaafaqada isku duubnida waxa weeye shacabka Soomaalida iyo Ethiopia marka sidaas leedahay madaxweyne muxaadalo jeedaa inaad wax ka bedeli doonto qaabkii loola dhaqmayo dadka si guudba hatta madaxweyne Cabdi Maxamed Umar markii hadda birihii ugu dambeeyay qorshayaal cadcad oo wax lagaga bedelayo waxa weeye mataqaanaa nidaamka aan ku shaqeynaynay ayuu qaatay annagoo cashir ka qaadanayna in waxa weeye ra'iisul wasaaraha dalku fariimaha uu gudbiyay ee ah aan is arfino aan is istaanaxno aan wada shaqeyno wixii aan siyaasanay aan wax ku darsanno annagoo fursadda ka faa'iideysanayna already arrinta waan hirgelinay maxaa sameeynay dhammaan dadkii waxa weeye jeerasho ku jiray in laasiyo oo la sii daayay baa dhacday haday mas'uuliyiin hore yihiin haday waxa weeye dad waxa weeye dambiyada maaragtay minor crime ka waxa weeye galay oo dadkii ay ka galeen ay iscaafiyeen haday tahay arrinta already implementation-keedii ayaan bartanka kaga jirnay insha Allah haddii la hayraado inaan waxa weeye wax badan oo wanaagsan aan sameeyno qofka oo deegaankan iyo shacabkan u wanaagsan inaan sameeyno diyaar waxa jiri kooxa ka soo horjeeday maamulkii hore aad adigu ka tirsaneed oo ay kamid tahay ururka ONLF marka iyaguna maxaa kaga qorsheysan ka xisbi ahaan ka xukuumad ahaan mar walba waxaanu diyaar u nahay inaan ka shaqeyno wax kasta oo aan aragno inay value aad u tahay shacabka dawladda deegaanka Soomaalida iyo Ethiopia ugu dambeyntii marka dawladda dhexe ee Ethiopia waxay sheegtay in saamiga dawladda deegaanka Soomaalida ee Ethiopia ay ku leeyihiin shidaalka laga qoday deegaanadaasi uu yahay 5% marka adigu aragtidaada ku aadan arrintaasi maxay tahay ولا وضع كتستور باكتشرة شرع باكتشرة شرعة هي تستور كوضع وضع هذا وحوي عبور ماها وضع وأشيحه تستور جاء وحوي متقنا الدولة دي أنذا هي الدلك وحوي متقنا شروعها شروعها بدن باكتشرة وحوي شرع جيبود وحوي متقنا أحد قرمت كي سيالك الدولة دي أنا كل شيء بايع لا وحاس إن شاء الله وحي حيريان وبماركتي أنا ونماركتي أنت غير دونا وهجاج هذا الكاسيه وحاود بيجي مدحوينها عصبة دولة ديجان كصوماليدا إثيوبيا أحمد عبد الشيخ محمد وحاور ما يوريها BBC دا بشير محمد عطو قار كبدا صحابته فيسبوك اي رايغودا كسو ديبتاي احمد حاشي waxa uu joogaa magaalada Boosaaso isagu waxa uu leeyahay wax ma soo kordhinayo xilka qaadista madaxweynihii hore ama isbedelkan yimi ayuu yiri iyo xilkan imika loo magacaabay madaxweynahan cusub waaye buu yiri waxa ay tan ka waxa ay u eeg tahay hobaanti la'aanta uu deegaanka ku jiro iyo dagaalada qowmiyadeed ee ka dhex socda Oromada iyo Soomaalida taas ayaa muhiim ah in marka hore la xalliyo halka Mukhtaar Cumar Aadan oo jooga Hargeysa isna uu yiri aadayaanu soo dhaweynaya madaxweynaha cusub oo ah shakhsi aan u arkay buu yiri in uu wax qaban karo Cabdi Maxamuud Cumar dowladdiisina waxa uu ka ahaa wasiirka maaliyadda waa madaxweyne dhalinyaro ah ayuu yiri waxa aanan isleeyahay wax badan ayuu bedeli doonaa Muhiddin Ibrahim waxa uu isagu sheegay oo uu yiri ninka ka ahay minka ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia markii hore waxa uu kamid ahaa buu yiri xisbiga EPRDF oo amxaarada iyo Oromadu ay diidanayeen balse isagu dadkiisii ayuu kasbaday oo cafiyay madaxweynaha cusubna waxa aan rajeynay ayuu inuu isaguna dadkiisa kasbado oo halkaasii waxyaabihi ka dhacay imika deegaanka ay ku dhamaadaan qaar ka mid ah asxaabta Facebook ay ahaayeen halka aad nagala socotaana waa London waa hagaag sidii aad dhageystayaal warka ku maqlayseen dawladda Sacuudiga ayaa Kanada ka qaaday tallaabooyin argoosi ah kadib markii ay dawladda Ottawa xukuumadda boqortooyada ugu baaqday inay sii daayaan dumarkii u dhaqdhaqaaqi jiray xuquuqda aadanaha haweenka Sacuudiga oo imika muddo xidhnaa tanjirihii Kanada u fadhiyay Sacuudiga waa soo eriyeen waxa la joojiyay xiriirkii maalgashiga iyo ganacsigaba kumanaan arday oo Sacuudiyiin ah oo waxbarasho u joogay Kanadana waxa loo soo wareejiyay dalal kale oo Mareykanka iyo Ingiriisku kamid yihiin dawladda Kanada waxay muujisay walaac laakiinse waxa ay sheegeen inay mar kastaba u heelanaan doonaan difaaca xuquuqda aadanaha Ahmed Cabdinuur ayaa imika stuudiyoga ila fadhiya Ahmed aad ayadu mahadsan tahay arintu meel adag ayay gaadhay aad iyo aad dadka arintan aad ula socdaana waxa ay leeyihiin ninka leh dhaxalka boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salman waxa uu aan ku noqday in uu qaato go'aano siyaasadda dibadda ku saabsan oo aan laga fiirsan marmarka qaarna aanu kaba taxadirinba Kanada waxaa la dhihi karaa cod ka dheer wadamada kale ay ugu doodaysay dhowr qof oo xuquuqda haweenka u ololeeya oo wadanka Sacuudiga lagu xiray marka in Sacuudigu Kanada ay keligood kala soo baxaan wadamada arrintan ka hadlayay waxay muujinaysaa in xukuumadda Riyaad ay digniin u dirayso wadamada kale oo ah in aan u dul qaadanaynin wax dhaleecin ama dhaliila oo ku saabsan taariikhdeeda xuquuqda aadanaha heerka ay ka joogto amiirka leh dhaxalka boqortooyada ee Sacuudiga oo isagu run ahaantii ah ninka meesha maamula waxa uu dhawaan soo saaray isbedelo ay dad badan soo dhaweeyeen waxa ka mid ah in arintu ay gaartay in xataa gabar Sacuudiga u dhalatay ay alifto hees nooca raabka loo yaqaano heesaha casriga oo ay maaragtay uga hadlayso sida ay ugu faraxsan tahay baabuur wadida waati dhawaan laga qaaday haweenka Sacuudiga mamnuucadii ka saareyd wadida baabuurta marka hees ay u tirisay farxadeeda baabuur wadida laakiin iyadoo isbedeladaas ay Sacuudiga ka dhacayaan ayaa haddana dalkaasi waxa uu baaqi ku sii yahay dhaqanka adag xagga islaamka wadanka gudihiisana haatan iyo dibaddaba ninka leh dhaxalka boqortooyada waxa uu muujinayaa in sidii hore si ka daran ay uga go'an tahay in uu burburin doono wixii dhaleecayna loola yimaado aad iyo aad ayadu mahadsan tahay Ahmed Cabdinuur ayuu kaasi ahaa warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa ugu baaqday inuu Mareykanku cunaqabataynta ka qaado maadaama oo ay Pyongyang muujisay inay si daacad ah u wado qorshihii ay ku soo afjaraysay tijaabooyinka gantaalada dhinaca kale waxa ay dib u celisay Mareykanku ugu celisay meedadka Mareykan ku dhintay dagaaladii gacanka Kuuriya waa baaqii labaad ee Kuuriyada Waqooyi ku eedayso labadii caalamaale u dambeeyay in aanu Mareykanku ka soo bixin heshiiskii ay gaareen madaxweynayaasha Donald Trump الشامية كيم جونغ أونغ بشي جون دينا كلية قرال أن لوغو تلقلين إلا أركوه أو رباهين تقاري أيا لوغو شاقي إن آن كوريا دو غي ولي تشوشين برنامج كيدي نوكليار كالورا بكرا يا رباهين تنكسو درسي سول وحسو شدين يا عبد الفتاح إبراهيم عقايري qaybta horyaalka wargeyska ay maamusho dawladda Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa lagu daabacay in fikirka in Mareykanku uusan qaadeen cunaqabataynta ilaa ay soo dhameystirto baabiinta hubka nuclear-ka ay ahayd wax aad looga xumaado oo ceeba maqaalku waxa uu Washington ku eedeeyay in aanay ka shaqeynayn sidii loo horumarin lahaa xiriirka iyadoo waliba ay Pyongyang muujisay dhowr arrimood oo niyad wanaaga sida in la joojiyay tijaabadii lagu sameyn jiray gantaalada celinta haraaga meedeedka ciidamadii Mareykanka loogaga dilay dagaalkii gacanka Kuuriya iyo in la burburiyay goobtii lagu horumarin jiray hubka nuclear-ka wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi Rai Yong-ho ayaa bilowgii toddobaadkan waxa uu sheegay in dalkiisa uu dabacsanaan badan muujiyay hase yeeshee Washington aanay dhinaceeda waxba soo bandhigin warbixin sira oo ay soo saartay qaramada midoobay ayaa waxa lagu sheegay in Kuuriyada Waqooyi aanay joojin inay horumariso hubka waaweyn ee wax gumaada taas oo Mareykanka ku dhalisayba inuu soo cusboonaysiyo baaqiisii ahaa in beesha caalamku ay sii wado fulinta cunaqabataynta saaran dalkaasi war ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa labada dhinac loogaga codsaday inay tallaabo qaadaan oo waxa ugu yeertay waqooyiga inuu sare u qaado dadaalada uu ku baabi'inayo hubka nuclear-ka halka ay Mareykanka weydiisatay inuu qaado jawaab arrinta ku habboon وحقاق عبد الفتاح إبراهيم عقايري أيو كاسي أها لمان قضبضة دقيستين دقيستيال واحد مركز سبك لاسو عن كرتان برتان انترنتكا كلنا هاي bbc.somali.com فريان ماها آدنو دافتانه وحي آنو كهاليلو واد آنو سوق آدن دوناه إمي كناه وبرنامجكي عيارها ودودا برنامجي عيارها ما انت وحان كبرابينا عيارها كبدا عكتا ايكا سعودا مقالة هرقيسي سوماليلان labaatanki maalmood ugu dambeeyay waxa ka socday garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium tartan kubadda cagta ah kooxaha koobaad labaad iyo saddexaad ee magaalada Hargeysa tartankaasi waxa ka soo qayb galay ilaa 29 kooxood waxaana moodaa imka gabagaba inuu ku dhow yahay wariyaha BBC-da Axmed Saciid Ige ayaa waxa uu wareystay laba kamid ah qabanqaabiyeyaasha tartankan aan idinku wareejiyay Axmed tartan kubadda cagta oo kooxaha koowaad ee labaad iyo saddexaad ay ku tartamayeen muddo 20 cisha Sacuudiga marka Hargeysa ka socday marka haatan waxa la joogaa in xogayaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliland Sabatar Maxamed Cabdilaahi iyo Qadar Jilaal Jaamac oo ah gudoomiyaha guddiga garsoorka warimanka sii walayaasha in ciyaaraha wada in Sabatar oo bal ka war ciyaar halkay marayaan bismillaah alxamdulillah Axmed oo ma san tahay ilaa hadda tartankii koobka xiriirka kubadda cagta Soomaaliland oo ka qayb galeen 29 naadi oo kala ah kooxaha heer koowaad heerka labaad heerka saddexaad ilaa hadda sidii ugu fiicneed ee aan ugu talagalnay ay u socdaan wax carqalad ah amba ciyaar dhibaato amba wax kale oo naga hor yimid ma jirto dadku si fiican ayay ula qabsadeen maalin walbana waa la ciyaaraa dadku aad uga qayb galaan wararka garoonka buuxaanka hadii jeerarka qaarkood iyo maalmaha qaarkood inkastoo laga yaabo in kooxaha ciyaarka ay ku xidhan tahay dadku u imanayaan daawashadooda waa run Axmedow inkastoo kooxaha ciyaarka ku xidhan tahay hadda dadku aad bay uga qayb galaan tigraa la goosta tigraa lagu soo galaa lacag wala bixiyaa imsal ka qaada dadka kumaan badin waxa laga qaadaa 3,000 Soomaaliland una dhigmaysa 25% in barkawar marka waxaad iga warantaa inta kooxood ee ka qayb galaysay waxay ahayd 29 kooxood ilaa ay hadin saharay Axmedow way adag tahay inaan hadda ku sheegno oo waayo kooxaha qaar baa rajadoodu tahay 170 inay soo baxeen qaarna rajadoodu 170 way hareen waxay ku xidhan tahay kulamada saddexaad oo bilaami doona haddii Ilaahay raad maanta Jimcaha وقال إن خبر تيلال كان عادوا قرصور كاتي مدح أطحي ويدكوا دحباتين إن بالكور محاق بدك لكل ترتكن بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد ترتكن وحوها ترتكن سبلا جوهر ريمر كورسل جو قبطي أو كحبي يسي يقل سوي كريميل والله أنا على سوي ما نفولي بدال كذا نقول لي سيدي أنا كحاس سيدي يكي هاي وده عياري وكلي على الحين ودي أنا سكب مرحلة ضحين وأنا مركي ورسي كل ما أنا وده عيارينا قرصور جوالة قارون كسوق هذا حق الدادة ما مركب ما فرق بودح يا بس مثلا كوحان كوادي لا بادي استحاد ها فرق بودح يا آد بيد ونيوم ويارجع كوادي أو دين بدس عياري نمكن وأنا ما نعمل كده تون ير أو يمك هو الرئيسه المرحلة تكون وين تودي بقى أيام كسي بضان الساعة دحين سكر صورة كقيم قادة ترى كان تنوسوس عليه لبعتك عيشه يمكن حنوقر الشريط هنقر صورة أيام كقيم قلها أو أنين أحنا وجهنا يوغانديسا أنا دي أذكر مهندم إنه رئيس سمالاني كترسن كرسور سمالان وعك سنا كوجهنا نين رفيلانا أو سنا كرسور كترسن شنو يتبقى كرسوره أو رئيس سمالانا أنك يوغانديس كم يعني تكلات فرتي توكل سمالانين أياك كيف قاله أو ترجلين إن أو نصح الله مرور كقاد كل ولا سوق بسطعة وين وادي جاي حتى يو هدي يشير سومالي لقى ما هو بركور هري مساد قط بالتين والله حالات قرصور وحالات ضق وهو ووضب الحاد كيارت ويان وحياة بدل ما ركلوا كلنا حضنا ومر دقنا وهو يان سيدي عن وجو عدالة ثمين لين يسيدي عنو هوشة أوفل لين يعني إذا يبي ده سيدا وهوش هذا عدل ده مارسوكين لين أيام القبرنا إن شاء الله يمك ترتك إلا عدا أنت السعودي وحيادي كميمن وحيابي كميمن ونرسيد دلنا إن شاء الله خضر واد ما حسنتين سمتر محمد عبد الهادي وحوجيات هايين حليل كبد عقتها هايين الصومالي الآن محيه ليا مركاتك محاول تلاقي شن عيارهم أرتاح بدو إن حضرنا سكر ورجع ترتك وأمريكا وهذا الصومالي أنت كذا لقى قبتي ترتك نروح لقابي هاي سدا تتمد أدون كلاقي عيار سدا إف إكابك أيو قاب هاي لكن كم مقعبنا كوب حيرك إن قشوة حوين إلا هذا إن كواحد كقوليس تهرت كوب الليسا كوب هلسا إن أبعال مرنا كده أو حاجة طحن هذا نقطة عيرته يقول أنت فينا قصوره فينا عيرته فينا ترتنك طابره فينا قرهيه فينا بدي كوحن هرجسك وترسين لما أنك هرجسك هذا عايم حد بيقول وده ما دام أنت صوت ده لا تقص بين سنين أنت صوت شو ده تقول إنسان حد قبل الله دي ما قالوا يك كلوا قصوا قيم قلمودين أحمد ورد قشوة لكن على سبب أنه قالوا كوكي هاي يعني دبري لكن هذا إن شاء الله وحنا دوننا ترتك أن وحنا نقولنا جوجل حد سنة ضرب حلقة صناعية وشكل تلصوب النجمة الجلسي وحنا جعلنا دور قد بهدو إلى هاي هذا يدرسن قبل عريهم قبل هذا أي كإمرين هذه دي أو ترتك كصوب حق قبل هذا أي كقبل جلدوان شاهدتوا لأنه وحكدا عيقرون كوين وينبلي ترتنك اللويقا نو كوميونيتي شيل وكوبك اللوغو بلعبو عيارها دالكن إنجريسكا تاسو مركا وحاي دحمرتي تيمكا مانشستر سيتي يا تيمكا أرسنال وعيار مركا ورا لوغو تلاقالي كوحدة بادسة هوريالكا إنجريسكا يا بريمير شيبكا يا كوحدة قاعدتا كوبك اللويقا نو إف إي كابكو إني مركا إسكو هوري مادان وحوني مركا سيلي إسويديني وحاي هايد مانشستر سيتي وي بدن يعني إنتي بيكو بدن goolkii ugu horeeyay waxa uu dhaliyay Aguero and now a chance to run to the penalty area for Foden leads it off to Aguero he'll shoot and he'll score you simply cannot give Sergio Aguero that sort laba gool ayay ku badisay Manchester City labada goolna waxa uu dhaliyay Aguero hadaba su'aalaha la isweydiinay waxay ahayd tababaraha Guardiola ee teamka Manchester City oo aad iyo aad u soo badiyay sideebu u arkaa ciyaartan bilowga ah Chelsea. So it's a pleasure to see you again. We knew that before, after the World Cup, we were lucky to play the Community Shield because. Erdoganidin maxaad naqayaa buu yiri martiqaadkan ayagu martiqaadan inaan wada hadallo waxa uu yiri markii aan ku guuleysanay tartanka Premiership-ka waanu arkaynay inaanu markaasi koobkan Community Shield-ka aan ku qayb gali doono marka horeba diyaar ayaanu ahayn ayuu yiri waxaa dalka Nigeria lagu soo gabagabeeyay tartan dhinaca orodka ah oo qaaradda Afrika ay lahayd waxaana lagu qabtay magaalada Asaba ee dalkaasi Nigeria tartankaasi waxa ka soo qayb galay boqolaal orodyahan oo ka socday qaaradda Afrika Kenya ayaa waxay gashay kaalinta koobaad 19 bilood oo ay heleen koob iyo toban ka mid waxay ahaayeen dahab haddaba Axmed Maxamuud oo guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda ciyaaraha fudfudud ee Soomaaliya ayaa uga warramay wariyaha BBC-da ee Laantis oo xiliga Cabdinuur Aadan arintu say u dhacday wallahi tartankan anaga waa aad aan ugu diyaar garownay ilaa 10 bilood ayaan wadnay training kooxda waxaa xirayay Olympic Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud ayagoo iskaashanay gaar ahaan Olympikada qayb weyn ka qaadatay waxaan sameeynay ilaa 10 bilood ciyaartooyda xiray ku jireen oo hadda cali ka mid yahay sanad kale in loogu daro xirada si ay aad ugu soo baxaan ciyaartooy badan sanadkan inoogu waran kooxda la socoteen halkani wallahi hadda kooxdu Mr Cali Iidow oo orday 800 kaalin fiican oo galay rekoorkiisii hore waa dhimay wuxuu ku orday adiga 52 second aad iyo aad u fiican tahay markii la fiiriyo 10 bilood oo toban ka qaatay waxbuu soo kordhiyay haddii la eego dhanka ciyaaraha fudud ee xilli hore Soomaaliya waxay ahayd dal magac weyn ka lahayd Afrika haddii laga hadlo orodka iyo tartamada noocaas laakiin sidee ku dhacday sanadkani hal ciyaaryahan kaliya ee ka socda kooxda guud ee Soomaaliya wallahi hal ciyaaryahan ma la dhigi karo waayo hadda waxaan noo xareysnay 10 ciyaartooy diyaar ah oo 10 bilood xero ku jiray لكن عيارتويغان مدام ترتن كان ويا سينير تشامبيونشيب وعيارتويغ وكبعي كراعن سلاينا مارتين ترتن كان كالو وين كسو قادن ساسا وهاجا قضب قاسي أي نكسو قبلنا برنامج كيني عاوية عالم كه أحمد عبد النور أي كسو دبردي أنا كو عبد الحافظ عاول إسماعيل أي دلست عدسين أي تاني بريتة تضبط الصباح نمو دمانتين هذا يدوم هالسنة هاي دقيسين بلانتين نواه BBC Somali.com نبات قليو.